حوالي ماشي انا ده اغرسان حوالي انت صحن الله كامل يقول لي انت صحن ما هو انت وحول لي اسوي وامسي مرتدين تو وامسي ايه هلا سكي بحشوا قبل يوحول لي هاي حوار الله اكلت قبل عاش عدي الله غيبت فكر كأنا أنا قوارجنا أمس واقف حلو لي هذه هك دكان كي كتمت أنا قا قول كتوك لير إيه برعو أكتمت هاي قصي شيء ذا ليس أقبل توك لير يا برعو يا كالي أنت يقلا ما يمن أنت كده قلت أنت أنا يتوب يا كده دقيه يا والك أيها كده دقيه خير كده قوس كي قوس كي وهذا وحبة ما تشوفان جدي يروي وده شران غيب هولن شرتي غيب هندية شرتوا مركو هرسا تد الكيد دقيت تكون ولا هرجيس هرجيس هنقولش سكول ك لا سكول تجارت الخير سكول الخير الآن لقت كوي هرا حمر بايم حمر نقرابي ده دقن الدري الله نحرس تلي متي أي واحد دقن تي مدينة من دلوا بلا ده نشوف حمر صح تتكسر الله يبرتو وحي أو جلب كبرتني هرجيس ولا لابط وجيت كيس وانداس تو كل لابطو هرجيس بوك يبعك بلاو wax kala ma aanu gudun anigu nin yurub ka yimid baan ah muddo dheer baan halka ku magnaa adiga halkee markaad ka timid marka xamar iimaaneysa markii hore intaad u xagaas aadin halkee ka timid jeermani baan ka soo tagay kadibna kadib muqdishaani muqdishaan ka soo tagay waxaan qabtay hargeysa hargeysa ayama soo joogay dib baan soo noqday dib markaan soo noqday xamar ku soo noqday waxa sidii baan ku tagay jilib kadibna meesha markaa ku tagtay أي بريء كتيران، كأنت هوا كشبانها، نيند لقون كرا عيدان، ما يهي، ده من الدورة يكحيين، دورة دي أقول لباب صدق بالوضع بان ماشى فردين، دورة شرعية بايحي، ده من نمر كده بال يصوم فسحة، شرعي محلك وضع، دورة ده واحد واحد زن آخريان، كتابة يجو سامستين بمشى كو آخريان، كتابة دي بقى لقول دقيسين يمشى، مر كده منو والله يصوم فسحة. dad waan ehelada oo aanan horay isu aqoon oo isbarano dahaybta guud waan ku arkay ha hay waan arkay kuwa waan arkay dadka marka halkaas ka iimaanaayo marka oo ka dambe iimaanaayo kala maxaa loo sheegaa de waxa loo sheegaa fikrada gurcan baa loo sheegaa hay oo dalaleeyay channel tagaysa waa kan waa ka magaranaysa channel loo soo dhaweynayaa channel gaaban ayaa loo sheegayaa مقرتها حور عيبة ثلي سايو كان ثلي سو حد فكرة جرو عم بلوشيجي هاي وقصت بقى عشان كذي الله مركي عند دورته كشرا اللي بحي يا دورته ما قع حلقها سي بحي مكي وما دورة قل يا ما ويا رام بقى ما قع ما يكون وبحي يا وقصت كسي بحي إيه إذا كوب بحي هاي وقصت كي بحي هكا مصطفى يو تاس كبرت المحينة هاين لو إني ما كي ماشي قل يبا محيي هاي فكرت كفاله يا رجع مصطفى كده اللي مك هاس واحد هاي اللي مك هاس ماشي شو جه هوش وضه هاي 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 هقوله هذا أوجار كأه واحد كله هايستان إلهي بيرك يوم مقرن أيه لكن اللي مك هاس اللي من فرعون إلى يينو بلوجا جراد كور يا جراد مفوها جراد وحها جراد وحها أمير كي مكاد دورة ذن يو قلدن ريوقوي كاستيبوها هاي
دورده دي دد اودا يالبا يلا غلي اني ميلا كا سو ودا خسبين هي ودا خسبا اي هاي او مغرنيسا ليسو كينه ودا وا رقيه تيم ودا دالي بي هاي سيدهيدا انت هبا وحن حاولي مركان اركي اني وحن غروعاني ودا اني شقينين لفهي ميل ان كغه بدبادو وا كا سو بحسداي مخوها هذا الامر الحاسم وحن سو غلاي مقدشو انو ما اقون عيد اني سو سو ديبو iyo cid aan la soo xiriiro anigu waxa ka soo jeeda gobolada waqooyi nin isaga baanahay meeshana uma dhalan cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin sida aawadeed meeshan sanad iyo xogaa baan joogay oo dad kamid ah nin baan la hadlay wuxuu igu yiri aan ku yiri intaan hoos ula hadlay aniga wada halkaas aan ka imey maxaa xal ah wuxuu igu yiri niyo ma fitada leed ku leedahay dadku miyey ka garanay stop aftada ka baxaya oo halkaas wax kaaga qoran yiin way dadka kamid noqob igu yiri niyo hor u soco sidiiba ayaan gurigeyga iyo u dhaxeeyay oo meesha wax ka cunayay dabadeedna sidii waa la igu soo qabtay dabadeedna intaas ay ahay inta ku dhaaltaan inta ani Itoobiya ka dhigay ya walkay ku dhigay xeerkaaga qoyskaaga qoyskaygu hadda waxba ma joogan gidi Yurub ay wada jiraan qayb Holland jirtay iyo qayb Hindiya jirtay waa hooyada iyo aniga wax isla joognay burco hooyo waa xanuunsatay way tagtay markaa Hindiya loo qaaday waxa ugu soo tagtay goormay kugu dambeysay burca maxaa qaabka ugu soo tagtay burca waxa ka soo tagay hadda dhow 2023 dhamaadkeedii bishii 12aad oo dabayaaqa ah xamaraanimi xamar saddex u jeedaan u deemi jeedada koowaad oo hayd aan ka shaqeysto madama dii caasimad tahay ee magaalo weyn tahay suuqii waa heen suu hargeysa uga deegubtay gobolada waqooyi ganacsigeysa sidii hore maaha nusqaan iyo waxa ku timi habacsanaan dadka jeewinta ah hadda waxu kala socdaan laakiin dadka iska yar yarka ah ee marqmaalatada ay dadku xiyaalaha yar ka shaqeeyaan waxu uma kala soconayn sida awgeed waxaan rabaa inaan shaqo xamar ka raasado waxa weeyaan dalxiis ahaan aan soo toogo waligeey ma iman si aan u diyaarko mar social media haasan ka arkaa bismaahane inaan magaaladiina arko saasaan marka guriga idin ku soo degay gurigaaga inta degnayd waxaan ka degnay waxaan ruuxaan ka degay degmada Cabdi Axiis qofka la degnayd magaciis idin waa aminaar dhaa lambarka taleefankaaga magaciis lambarkeeda korka ma qaybsaniyo waa haa hadda ma fadhidaan meshaan hadda maya loo ma sheegina filaa wax ehelkayga wala ma socodsiin maxkamada shariyan lambarka taleefanka idin aan sheeg lambarkeeda korka ma qaybsaniyo moobilka ugu jira idin aamin maxaa lagu diraa aamin Saciid Saciid Said ma Cabdi Axiis degantaa halkii ka degantaa Cabdi Axiis isbitaalka TB oo dhow taleefanka lambarkeeda idin ma taqaanina korka ma qaybsan xamar yaa joogo qof taleefkiisa taqaana oo ehelkaaga maya ida leeka joogta ragan kale tab kulanteen abaan nin waxaan ku kala kulanay Cabdiwahaab waxaan ku arkay Albeer ka yaraan seexan iyo Beledweyne ku taala hotel weyna ma aheyn iska Albeer ka camal ay ahayd inaan kan kale istaankan ku dii arkay isagana istaanka gawaadhida istaanka ah boostajida ka daa ha marka hore sa intee halkeed degree ta ku dhalato wax maray hargeysan ku dhashay iskuulka ilaa iskuul inta gaart alkhayran iskuul alkhayr dhaan dhigtay kowdi hore xamar baayme xamarna qaraabadeeda degan edede Allahu naxariista dhimatay ayaa waxa degantay Madiina muddo laba bilood aan joogay xamar sax waxaan u sii gudbay Sablaane Sablaane ee maadaradeeda degan marka waa saas arintan mudaharaadkii waxa sameeyay sax waa haa say waxu jiraa meesha muddo laba bilood aan joogay bishii koowaad iyo bishii labaad ee sanadka marka waxa jirtay maxay dad banaa bax heshiiskii Muuse beexiyay dhexmaray Itoobiya oo badal dadka dhan ay mudaharaadayeen marka waxa jirtay sawir aan meesha iskaga qaaday sablaan iskaga qaaday calan yaro madax loo xirtay waa kidna waa soo baxay dawaa cid waa soo macsalaamay xaafada u socdaan lahayd wabillahi tawfiiq Beledweyne kan aan si maray ina Beledweyne aan deganaa hotel aan deganaa waa sax sababta hotelka u deganaa waxay ahayd waa Beledweyne waxa ka jiray taag taag
oo macnaha wax wax istagaala hirshabeelay hiiraan isteed waxba ma shis ku haysta wax baawur markaa ma isan jiray markaa waxa ku yara godoomay hotel iska digay kadibna waxay maantii tamay baawur helayna saas ku baxnay xaafadna u sheegay waa soo waxaan aad u soo socdaa waa kaas aabahay walaalahay baa u sheegay inaan soo socdo aabahay walaalahay ma ogaayeen inaan sabab soo aadin inaan sabab soo aadin waa ogaayeen inaan xamar soo aadin waa ogaayeen inaan halkiis u soo socdo waa ogaayeen in gaal kaca laga qabtana waa ogaayeen waana weydiin kartaa lambarkiisa ku san karaa xaggan kale intaa ku kulantay marka sheekadooda maya ninkan Khaalid isaga hotel ku deganaa markaa aan ku arkay yarka kale laakiin maantii baawurka raacnay suuqa horeysa jaabir aan iski horeysa aadiyan sidoo kale meesha wuxuu ka wadaa tashkiil lagu wadaa gabar kiinya ku dhalatay oo kiinya joogto gabar Hargeysa joogto wiil Hargeysa joog gabar Baladweyne qaybteeda nabadda joog waxaas uu diray raayada goormaad ku soo biireysa waxyaabahaas aan ku qoran wuxuu leeyahay weliba wuxuu leeyahay fariin cajiib ah meesha ku qoran wuxuu leeyahay xawaale meeshaan haddaad akhrisaan xawaale intii saxun alla kaama dhigu leh intii saxun maxaa waa inta wuxuu leeyahay asagu uu aaminsan yahay murtadiinta uu aaminsan yahay ee halaal isaga baxsha waay gabadhii wuxuu leeyahay xawaadlaha aa ka dhalatay gabadha caashi cadi allah qaybta fikirka inaad aniga qawaaridnaan aaminsan waa qayb xun u leh waana murtadiin u leh gabadhaas yartaa ku dhacsiya waxaasuu ku shubaa markaas ayadan waxay leedahay ay ku jawaabaysaa hooyo ila joogtay waxaan isugu qori leed heerka macnaha ninkaas ka gaarsiinta marka cabdaab waa marka nin saas uga tar badan waaye wuxuu dhaafay inuu afka ka sheego dhaafay facebook ku faafinaa telegram ku faafinaa wax walba ku faafinaa sabirada u diraa cabsigelintana waalidiintiis u diraa ninka saas sameeyahay oo jilib balaayo ku tababartay oo fikirka gurcan qaatay oo Hargeysa inuu ku noqdo reeb ee sanaashkan ugu qatarsan waa ninkan waxaa la yidhaahdaa Jibriil Xasan Diiri Cigaal la yidhaahdaa nin saas uga tar badan mid ugu doomiyey meel la yidhaahdo Ceel Cadda ayuu ku tababartay ayagoo 200 oo qofood ah macallimiinta tababarka siisay waxay tababarka ay ku sheegayaan qawaarida waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Iskiri ninkani wuxuu noqday wuxuu halkaas ka gaaray horjooge qaybta basaasiinta iyo sariyada wax ay ugu magacaabaan ayuu noqday waxaa la baray sida meesha ka muuqato Ak 47 BKM ka la baray inuu ugu doomiyo waa eedaysanaha ugu qatarsan waa meeshan waxaa la baray qaabka la isku qariyo qaabka loo noolaado markaad magaalo imaado qaabka dadka loo qaldo ciidamada amniga qaabka loo qaldo jeega u jiran hadda jeega ma jiran laakiin eedaysanaha inuu ugu doomiyo wuxuu ka yimid waa Hargeysa laakiin inta wuxuu u yimid waxa waaye qabaaridu ugu biir waxa waaye inuu toobarto dadka si loo laayo barto wuxuu jilib ka barto qawaarida fikirka gurnaan ee baran inuu hooyadiisi aabihiisi walaalihiis inta kula laabto ee deegaankiis inta kula laabto Hargeysa bug iyo bac ka bilaabo wax kale ma aan ugu doonin Eesan Jaabir waxaa ku maqan marka meeshan ciidamada daraawiishta maamulka Jubaland birta dheer meel ilaada Kismaayo ayay dagaal ku qaadeen 98 qof oo shacab masaakiina iyo ciil isku jiro ayaa meesha ku dhamaadeen eedaysanaha marka wuxuu ka ah hoggaamiyuhu ka ah meesha lagu tababaray ku soo arkay eedaysanaha koowaad ku soo arko eedeen eedaysanaha koowaad uu ah Cabdikariin Cilmi Ugaas ayaa meesha ku soo arkay tababaradaas iyo AK 47 BKM la baray waxaas markoo bartay kadib ayuu waxa uu bartay ayuu deegaanadiis u la laabanay inuu qirxiyo inuu baabiyo wax kale ma wax u socmaana eedaysanaha koowaad lagu doomiyay Cabdikariin Ibrahim Cilmi Ugaas contention jir ka yimid burco yimid jilib eesanaa kuwad marka waa nin marka markaad fiiriso contention jir daada waxa waaye qofka aqligiisana kala go'ay qaangaar dhaafay wax u dhiman xoog iyo xeeladba ma jirto halkii laga rabo marka inuu dowlad iska qayb ka noqdo ayuu Hargeysa oo nabada iyo burcoon nabada rabay inuu xasarad iyo balaayo iyo baaba saacadan waa wari burburin eedaysanaha labaad waa nin dhalinyaro 28 jir ah Khaalid Xasan Faarax jaamacad leh macallin ahaa Hargeysa joogay oo ku shaqeysan jiray waa kasoo tagay jilib u yimid tababar u qaatay balaayo iyo baaba iyo barakicin la baray intaas markuu lagay ayuu wuxuu rabay inuu waxaasta ula laabto deegaankaas barakicintaas iyo baabaas meesha la tago Cabdihaab Dheeg Ismaaciil Cabdihaab asna waa sidoo kale 24 jir ka yimid Ahmed Dhagax waay degmada Ahmed Dhagax 24 jir ka yimid waay
جلي ويميت أصلاً ساكو يميت سبلا لو تجي قواريتو تاجري فافنو سمي سوالات أركتين وصوب بندقين وأفكو نيجو حرينة وعمامة دو حرنتها وأفضوب كه وقرح يبلاي باس كوي قال أيو وديراي ولا ليش أسوق كوفان أيو إنه قواريت كترسين تاسو حكو سمينا فافن تاسو قبل ما ساكينا كمرنا بابنا جابر حسن ديري إنه وأنا كان شو شغلي دجال أيو كقريب قالي وعيدنا كدراويش تجبران لو قاضي بيرت دير ملي ده كسمايو وعطيه بلدويري قال كعيا صو سيسعوا سيسعوا أيا الله قبتي عيدك كقبطان من نان تله من قدام المركب سووا الجرب لكم حد ريمسا هل دجانا كوي مادن هل دجانا يمادن هل دجان فكر كذا قاتن هل كفكر أي ربي دجانو إنه كل عشان يكون باباشان عك عصرنا قط برا عن قصة إيريني أوكلا قط بكل عاد فقد ديس لبات نعوشيها من قدامي شباب بيننا قط أيوشيها سدحات نعوشيها توبرنا قط ويا قط ماشين قط بك تضباط نعوشيها استعماله هي شو هو بوي وين يستين سدلات استعماله وشيها شن يتبنان الشيل قولي أباب الدمبي أوكلا عي على بيت دير يجرب وحي قصة بيانه أمضى يكسب باباشان مساكتة أي ربي إني الران دني هرجيسي يو أحمد راجع الران يو برعو لما تيكواد نروح شيء مرك شن يتبناه ضعوة شرقولي أباب الدم ما دع أباب الدم بيها سميها هاي أفر واي أفر تودا ديماش هتجر أي بلاي بوك أي باسك بلابان أي أمضي أي قربان وفكر جرعة كده دعسيان وعلي باتكله ودجان كاس نبض هاي كسميها هاي هو لما تيكواد مرك عن سينا العضي وحيس سميها هين وعن سيها هين أفرق هاين هل دجانك سو جدا هل دجان يميدين فكر كقاتين قوارجة أو جرعان وحي لا أدي هذا الديجانكي بس بركة قانسين واجرتها شرقولة وأول دم واجرة استعماله واجرة هيشوف واجرة شباب إلنا نقول واجرة حكبت بركة حكى عصرينا قط براس عن قصة إيرينا وسيد الصعدة أصرني إني محكبت بقعد محكبت ما زنده